السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هل كان نقدا ونسان وبرت هنقاد اي يوتيوب كا كسر هذا مقال كان ان مانتا اما عاوة سيكو تهيبا اي ان كغهد لانو ريا عجيب او اركي امامكي ابو حنيفة نلصع فضل لنا دمات كمقال كا ان بلابنو ابي حنيفة وحا او اركي مان المالما كمد ريا اد او عجيب وحو اركي سوغو او جيد هوس جوغا جيت كاسنا وحا اكتوغي خنزير خنزير كأيوي مادا وحبوكو بفتي خنزير كينا وبحصدي وبو عرري حوغا كدب جيت كي هوستيسي ايو كسولة بنوغدي اسلا خنزير كي او ربا ان او حرصدي جيت كا ابا حنيفة او يابي مركو يابي وحوكو فسرتنا جرن ويريا ديسا وحو اسدهي بالمعلن كاقي اما شاقاقي ولطك رياضة دانا او غورن si u bal kaga jaahil tiro ama kugu fasiro waxa uu isla maalintii ku xigtayba u yimaaday sheekhiisi ama macallinkiisi waxa uu sa arkay macallinkiisi oo aad u warwarsan oo murugo ka muuqato oo fikiraya wuxuu abi xaniifa ku dhahay macallinkiisi ama sheekhiisi ya sheekhana maxaa ku dhacay waxaan ku arkayaa adiga oo warwarsan oo isbedelay oo fikiraya maxaasay wax u jiraan wuxuu sheekhi ugu jawaabay inankaygiyo reer zanaadiqa dad ka mid ah ayaa u yimaaday boqorka waddankan haysta ama waddankeenan haysta markaasaa waxay ku dhaheen waxaan u baahannahay qof diintiina ku wanaagsan oo cilmi wanaagsan leh si aan su'aalo u weydiino boqorkuna markaasi aniga ayuu ii doortay inaan dadka la hadlo oo aan su'aalahooda ugu jawaabo intaas aan la warwarsanahay markuu intaas u sheegay abi xaniifa ayaa waxa uu dhahay abi xaniifa الله أكبر الله أكبر الله أكبر وحن هدا أغاذي رياضي ذا فسر كيدي وحا أوكرا هاي شيخي أما معلنكي محايت هاي رياضة دو وحا أبي حنيفة أوشيكي معلنكي سي رياضي أو أركي وحا أونا كرا هاي معلنكي جيو جيتك وحا ويان علميغا وا أديغا مركاسي خنزير كنا وحا ويان كأقوين كوان تصور صدي سؤالين إنو ديان ربا وحونا وصعدا خنزير كاسي انو قوية جريدة او اح علمي قو اديقا اح قفك مدحا كالادع اينا وا انيقا او اديقا ارديقا اح وحان مدحا كالادع اي وحوية دليل اي تصالة اي برهان حق الهي اح تاس اون كافوغي اون كائري انتاس كدبنا خنزير كاسي او توبت كيني دونا او وحو ايمان دونا اغاقار كاقي اي ماشا اد علمي قو برتددك اديقا ايونو وحكا بران دونا اي او قلو هدب الشيخي جيو in aan anigu iyaga u tago qaabilo abi xaniifa nasan soo sheegney wuxuu ahaa nin aad u yar markaasi waxa kanu ku yiri hadii ay iga badiyaan ama ay iga adkaadaan waxaan ahay de ilma yar hadii se aan ka adkaado waxaan ahay ardaygi xamaade maxaa laga filan xamaad uu ka aqbalay sheekhi abi xaniifa wuxuuna u diray si uu ula kulmo raggaas markaasi su'aalaha wata أبي حنيفة نصن صور شكل وحوها مركاسي إلما أدوير ودمينتا أبي حنيفة وحوي ما دي رجي ربين لسؤالها ويديان رقا سنمين أحين كوا أباهان آيات القرآن إن الله أخري وآي القرآن كبا من أمي سنين أي وحي ربين وحي أحي الدليلو يدد مركاسي سحيك مدي سن الله الله أو وحكا دعيا نمان كي يقو ماشي فرديا أيو حمادو يمادي ون الله فريستي وحي ويديان آو الشيخ ميوسن صو سعنين waxa uu ugu jawaabay abi xaniifa sheekhu aniga ayuu iikin soo diray si aan uga jawaabo su'aalaha aad qabtaan waxay ku dhaheen nimankii ma adiga ayuu soo diray markaas wuxuu dhahay haa oo isaga maxaa ku dhacay wuxuu ku dhahay sheekhaygu ma aha mid u yimaada su'aalaha yaryar ee basiidka ah ee idinku wadataan oo kale waayo su'aalihiin waa su'aalo yaryar oo basiida aniguna waxaan ahay ardaydiisa ka ugu yar sidaa awgeed ayuu igu kiin soo diray si aan uga jawaabo su'aalihiina markaas waxay dhaheen hadda ma adiga ayaan ku wareysanaa oon ku weydiinaa su'aalaha iyaga wuxuu ku dhahay haa way is egeegeen oo mar labaad ayay weydiiyeen oo ma hadda ma adaan ku weydiinaa markaasuu ku dhahay war i weydiiya waxaad rabtaan niyo waxay ku dhaheen abi xaniif waxaan ku weydiinaynaa oo ay su'aashayda koobaad tahay goorma ayuu dhashay rabbigaagu wuxuu ugu jawaabay ilaahaygu maaha ilaah dhashay hadduu ilaah dhashay ahaan lahaana wuxuu lahaan lahaa aabayaal ee waxa weeyaan lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad oo ah wax la mid ahaba yaraatay ma jiraan waxay ku dhaheen goorma ayaa la helay ama uu samaysmay ilaahaagu waxa uu ku dhahay ilaahaygu ma aha mid samaysmay waa mid weligii jiray waxay ku dhaheen markaa waxaadna tustaa daliil caqligayga ka dhaadhaca waxa uu ku dhahay haddii tiro saddex aad tiriso kow ilaa saddex
صدق ما حكوه الري وحكوه دهن لبا لبنا ما حكوه الري وحكوه دهن هل هلنا ما حكوه الري وحكوه دهن وحبا وح وكوه دهن مركز هدي أي تردي كو أهد وحبا أين كوه رينين ما حد أم لين إنسان واحد الأحد إلى هي هذبا وكو وحكوه الري نمشيران وحكوه دهن يا أبا حنيفة وسؤالي صدق هذا ويدينين إلى هو الكوسي كذا وح يعني وحكوه دهن ilaahaagu halkuu u sii jeedaa ka waran hadii uu u soo jeedo bariga oo ay dadka galbeed caasiyaan sidee buu ogaanaya ama haduu bariga u soo jeedo dadka bari jooga caasiyaan sidee ayuu u arkaya waxa uu ku dhahay abi xaniifa qol aad u madow hadii aad feenu soo dhax dhigtaan halkee ayuu nuurkiisu aadaya ama intee leeg ayuu iftiiminaya waxay ku dhahayaan wuxuu iftiiminaya qolka oo dhan waxa uu ku dhahay kan waa feenus uu dad gacantiisa ku sameeyeen maxaad u maleeyneysaa allah aa nuuru samaawaati wal ard نور كأمة افتيميها سموين كي يدور كبا وحمر كاس كده هي إلى هاي وامد ملك استجوج أو كور هيا علم جيس أو جيس وح كده أبي حنيفو سؤال كلا أيام كوي ديننا وح وكده هاي سو ده وح الله لوح سؤال هي صانورن وح كده هن أبي حنيفو وحد نوشكتا إلى هاي جو سدي أي أسم يسني هاي ممد أرق بسيط برتا مسوى مد درارة أحسد بيها أو كلا مسوى مد لبضة صور هيا waxa uu ku dhahay su'aashoodii su'aal ay ugu jawaabo waligii qof naftu ka baxaysa ma agfariisateen markaas waxay dhahayn ha wuxuu ku dhahay meedinka arkay naftu ka baxday ruuxdu ka baxday markaas ay dhahayn ha wuxuu ku dhahay okay waxaad ii sheegtaan hadaba ruuxdu sidee ay u eegtahay ma wax adag baa sida birta mise waa wax dareere ah sida biyaha mise waa wax labadaas u dhaxeeya waxay dhahayn si ay noqotay iyo meel ay martay maanaan arkin mana garanayno waxa uu ku dhahay waxaad garan weydeen sida ay noqotay naf uu ilaahay abuuray ama ruux uu ilaahay abuuray sidee ayad aniga iiga rabtan ilaaha raxmaanka ah inaan idiin sifeeyo ama ruuxdiisa aan idiin sheego subxaanallah laysa kamithlihi shay-un wahuwa assamiicu albasiir waxa ay ku dhaheen waxaad noo sheegtaa abi xaniifow cilmiga rabbigaagu halkee ayuu yaallaa waxa uu ku dhahay bal ka warama neef irmaan haddii laydiin keeno oo caanuhu tanka joogaan oo weelna laydiin dhiibo caanihiisa lisa laydinku dhaho oo aad caanaha weelka ku listaan ma yeelanayaan caanahaasi xoor ama xunbo waxay ku dhaheen haa waxaa ku dhahay halkee ayaa markaasi xoorkaasi istaagaya ma meel ka mida weelkaas mise dhammaantii waxay ku dhaheen maya dhammaantii wuxuu dhahdaba cilmiga ilaahay meel kasta ayuu yaallaa لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء وحكا قرصو ما إلهي مشيران روكا إي عركا تونا waxa ku dhahayn abi xaniifa waxaan maqalnay ahlul jannada inaynan saxaroonaynin oo aynan ka jeenin iyaga oo waxna cunaya waxna cabbiya ee waxa soo qashinay halkee ayuu aadayaa waxa uu ku dhahay aniga iyo idinka iyo dhammaan waxa khalqi nool oo dhan marka la isku soo wada daro mid kasta 9 bilood ama ka badan ayuu uurka hooyadii ku soo jiray oo waxna cunaya waxna cabbiya ee halkee ayay aadayeen waxa soo qashin saar ahay way aamuseen waxay ku jawaabaan intii garan waayeen su'aal kale ayay soo daayeen oo waxay ku dhaheen yaa abi xaniifa ahlu jannadu wayna cunayaan wayna cabbayaan mana dhammaanayso nimcadaasiye sidee ayay wax la cunayo oo la cabbayo aynan u dhammaanaynin waxa uu ku dhahay haa way ziyaadaysaa tusaale ayaan idin siinayaa cilmiga buu dhahay inta badan ee aad dadka sii barto ee aad faafiso ee aad sii gudbiso waa inta badan ee uu kuu ziyaado mana naaqus weyo waxay dhaheen abi xaniifow saddex su'aalood ayaa noo hadhay saddexdaas su'aalood haddaad nooga jawaabto waxaanu anaguna rumaynaynaa ilaaha aad adigana aaminsan tahay wuxuu ku dhahay maxay yihiin soo daaya waxay dhaheen su'aashayada koobaad waxa weeyaan ilaahay hadduu yahay mid jira na tusi oo indhahayaga ayaa noo macalline indhaha noo saar taas waa su'aashii koobaad su'aasha labaadna waxay dhaheen waxa weeye su'aashayada labaad haddii ilaahay ka abuuray shaydaanka naar waxa uu ilaahay dadka ku cadaabayo ama wax ku cadaabayana ay tahay isla naar sidee ay naar naar u ciqaabaysaa waxay dhaheen waa su'aashoodii saddexaad ee haddii ay wax kasta yihiin wax qadar ku socda oo ilaahay qoray oo wax qadaran oo qadarin maqduura ah ay yihiin maxay u jirtaa janno iyo naar yacni ciqaab iyo abaalmarin waxa uu ku dhahay su'aashiinan jawaabteedu waa inaan camal ahaan ama action ahaan aan idin tuso waxa uu soo qaaday markaasi kuus carra ah oo isku dhegdhegneyd oo qalashay markuu kuuskii soo qaaday kii ugu weynaa yacni kuwii su'aalaha weydiinayay koodii ugu weynaa ayuu madaxa qaaday yacni uu ku dhuftay kadibna madaxii baa dilaacay oo jeexmay intuu kor u dhawaaqay ninkii wax la yeelayay ayaa waxa uu dhahay amiirkii hala igu yeedho yacni si loo ciqaabo abi xaniifa marka uu amiirkii yimaaday ayaa wuxuu ku dhahay abi xaniifow maxaadsan u samaysood ninka wax ugu dhufatay wuxuu dhahay dee su'aashooda ayaan uga jawaabayay oo maxay su'aashaasi ahayd
waxa uu ku dhahay hada weydiiyey isaga waxa uu dareemayo waxa lagu dhahay maxaa dareemaysaa ninkii yaacna wax leeyahay waxa uu dhahay de madaxa xanuun ayaan ka dareemayaa wuxuu ku dhahay si uu u hoosado jawaabtiisa yaacni ma waxa leedahay xanuun ayaan ka dareemayaa madaxa waxa uu dhahay haa wuxuu ku dhahay daba xanuunkaas ku haya indhaha iisar ilaahay seen adduunka kugu tuso jawaab dhameystiran miyaa mise waa kala dhiman may wallahi waa jawaab dhameystiran aanu gudubno su'aashoodii labaad waxa uu abi xaniifa ku dhahay maxaan kugu dhuftay markaas wuxuu dhahay waxaad igu dhufatay dee dhoobo engegan oo sida dhagax camal noqotay waxa uu ku dhahay wuxuu kala weydiiyey adi maxaa lagaa abuuray markaasuu dhahay dhoobo markaasuu dhahay sidee ayay dhoobo u ciqaabi karaysaa dhoobo siday dhoobadaasi ku xanuujisay ayuu allana ugu xanuujinay maalinta qiyaama shaydaanka naar سبحان الله إلهي يو عقل غاسي حكمتا سو كلام كوي دي سني آنو قدوبنا سؤاشا سدحاد وحو كوي دي روبا دا أغماد حكاقة رفتي سوما إينان أهين وح إلهي قدري أول قرنيد وحا أوداي ها وحو كوداي ها دوام حاد قيلا دان أغو درستي بقورك أما أميركا سيو آنيغا إيغو يمادو سو إنو العقاب إماريو أما إي أبال قدو سوما هين مركي أو سؤاليه سيدي أي ربان أغا جوابي دمان تود بمع الكودي أغوينا وحا أي قران أو أي كل واقين inuunan ilaah kale jirin ilaahay mooyaane diintana saasay ku soo galeen sidii nebi muuse calayhi salaam markii uu saxaradii ka guuleystay ay ugu sujuudeen ilaahay